الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ددك رير بنادر كنا العاصمة الجمهورية دمان وحان إذن الله هاي مانتا وحاد موجسين تاريخ عصب وباهن إلى ددك الصوماليات الجمهورية كنول أما دبدي كنول إلى فهمان ددك مقدشو ماشي أي تاجيهين وحل يرادو كفاية أما إناف إز إناف أي تاجيهين سيد الرجل زار كوحيينكو حد غشاقي ويكد علين حسوق يدل إيا محانكو يرادا يقابر أردن مركا وحي جوغان إنا يرادان بس ونغفران تا انتا سر رالي هذا نمان رالي أهانا يماهن لكن سومالي غار وحكم أحمد وان وين إلى الجورع إن دي سعر كما أركان نمان كان شباب إلى أت إسكب عيده إن أدت هيكوما هايستانة بدا عير أيجو أيليهين إن أتاي أيكو هايستان بدا عير أيجو ليهين إن أتاي أيكو هايستان مركا dadka ayaa soo gaaray meel yiraahdo waxaan rabaa wadada aad ku taagan tihiin iyo dadaalka aad muujiseen intaba waa dadaal sax ah ku taagnaada wadadaas nimankaasi in la iska dhiciyo oo nadaafa la yiraahdo moogiye wax kale ma laha magaalada muqdisho maxaa u gaara marka oo ay kaga duwan tahay dalkii intiisa kale waxay kaga duwan tahay dalkii intiisa kale meel baadiye ah duur meel jaq ah oo la galo meel hulag ah oo lagu dhunto tuulooyin fogfog oo la aada waxbay leedahay magaalada muqdisho waa magaaladaas 3 milyan ee jarjarka ay ku nool yihiin oo daris wada ah oo 10 mitir iyo 2 mitir iyo 5 mitir iyo derbi issaaran ay dadku ku nool yihiin oo leh maqaayado hoteello maxaan ku rahay suuqyo waaweyn oo ay dadku isugu yimaadaan baadiye nin joogaay xabad soo wiiftaa ku dhacayso ama nin la soo qabtay oo maqof la soo qabtay oo si toosa loo dilo laakiin muqdisho dadka halhal uma layn karno inta madax uga dhufo kaas madaxa ka jibi xagga mid kale ku dil war dadkii waa ka waa soo taagay saayalna waa anfici weyday waa ku qanci waayeen waa niman ileen dhiiggii dadka ee daadanayay ku bahaloobay waaye waa bahalo dhiiggii dadka ee daadanaya markasto ay dhiig badan daadiyaan ayay farxad iyo guul ayay la tahay sidaas daraaddeed waa inay baabuur waaweyn inta soo rakibaan ay dadka boqol boqol iyo boqolaal u laayaan waaye markaasay farxad iyo maxaan ku yiraahdaa mubtadiinan xagga ka dhacday iyo intaan ka dhacnay yaa ay leeyihiin dad abka ab iyo isir ahaanba muslimiin ahaa oo diinta islaamka markii ay timid intay cusbeedo caalamka meelo badan oo kamidba aanay gaarin soo gaartay oo qaatay oo aan seef lagu islaamin iyo xoog iyo qasab waaya dadkan marka nimankaasi waad aragteen dadka muqdisho waarad aragteen waarad joogteen dib u fiiriya mar walba dadka meesha ugu xanuunka badan oo ay ka murugoodaan oo ay ka walwalaan oo maxaan ku yiraahdaa tiiraanyadooda iyo xanuunkeedu ay muddo dheer ay dadka haynayso waa meesha meesha ay mar walba ay ka weeraraan oo ay ka dilaan oo ay ka abbaaraan hooyooyinka xaggee u xanuun badan ilmaha iskuulka aadan laay maxaan ku yiraahdaa caruurta maxaa u xanuun badan hooyadii saaka suuqa aaday ama maxuu ahay tabakaayada meel hebel ku gadanaysay ama dukaanka iyo bakhaarka meel hebel ku leh dil yacni dadka qolo walba meesha wadaadada intee ugu xanuun badan halka dhibka masaajid ka soo baxaya ee na fahamsan aan dilno madaxda iyo dowladda kee ugu xanuun badan kii soor socdo oo dowladda horboodayo oo waxaynay dadka kee ugu xun kii awaamirtooda diida waa dadka meeshaasay ka abbaaraan markaasay berina inta ku faanaan weliba ayagoo faraxsan ayay waxay yidhaahdaan saasay ahayd iyo saasay ahayd nimankii hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo dhallinyaradii ciyaad iskuulka ahaa ee marayay wasaaradda tacliinta iyo soobo hortiisa marayay maalintii hadda ugu dambaysay ee halkaa qaraxa ugu geystay maalintii dambana yidhi meesha calmaaniyada lagu faafinayay calmaaniyada laga shaqaynayo
والإسلام تهيلب كماشة قديس مع المانية ذي كشقيسة وذات كجارق عن كريحة يي ماسك يقدار تجدي مع المانية ذو كشقيا هل كبس كسارنا مسافر كماشة بس كيس استاجي أما مرة يبقى السعودي مع المانية ذو كشقيا هل كماشة مساجد أروى علينا كصوب حي أنت كسود كذي ماشة بس كراعي لها دتك هل إلى أدلان كما قنعان ما فرحسو بقولالي كمانان إلى أدلان يا رب وأنا أسود دلين قرحي يدي أقوه الرئي مقالة كدعا شامو الله نحرسته بروفيسور ردي دقاتيرتي دتك محنكرة إن دير قرد كها هوتيل كشامو لغو ويراري لغو دلي علماء هاي علماء عالمين او لغو يقان ان علمي ان الدين تلغو يقان ماشي كد لي بل ايك افر يطبنكي فبروري وحي كد افر يطبنكي اكتوبر وحي كد عاي ماشي اسلام ماشي مرلمان هده سقالي لباتنكي بيش اكتوبر اي كو حيين وحي كد عاي يا مركلة هدنا اي اعليين ما قه لح بقول وقف أو لوقي ضد لوقي ياسه أو أن لجرين سببت أيكم متستين أيام ماشى كل مت وأن لا عدد كرير بنادر عاصمة مقدسة ضد ككنالو خوارج تمرد كورجفت إسكب حية عادك إذا كنا بنتين يكجران خوارج تجرين يجوعان درسي إذا ليهين guriga adiga loon inaad ka ijaaratan baabuurta ay leeyeen ayaa agaarkiina marta xaafadiina ag joogta waxaan rabaa maanta inaan ku balano khawaarijta inaan iska bixino oo aan waadilqa noogu jira marada aan ka urgufano aan iska bixino intaas isla qaadanay maanta wixii ka dabeeyo waa dadaal waxaad arki doontaan meena jidka la dhigay meel dad lagu gaaday waxaas dadka waxa uu sheegay magaalada muqdisho joogta qaraxyada magaalada muqdisho ka dhaca 10 jibaarkooda la fashiliyay oo la celiyay oo ciidamada amniga ay fashiliyeen oo ay celiyeen halalkii baxsaday ilmo dhowrta la yiri waayo waxaad arkaysaan ayagana maalinta ka dambeysa uu sii yaraan doonaan laakiin waad arki doontaan marar kale oo soo socdana waa nooldahay waa joognahay ka wadaane maxaa waaye maaha tabar iyo awood iyo taageysasho maaha soomana xoogaysan karaan ciidamada qalabka sida iyo shacabko iskaashanayo kama soo adkaan karaan kamana soo badbaadi karaan waxaan marar badan meelo badan ka sheegay kalluunka ama malayga haddii meesha uu ku jiray ku dhex dabaaranayo biyuhu ay ka dhammaadaan miyuu sii noolaan karaa shabaab waa malaay ama kalluun biyihii ka dhammaadeen oo biyihii ka gureen kalluun biyaha ay ku dhex dabaashaan ay ku dhex dhuuntaan shacabka soomaaliyeed uu ahaa shacabkii soomaaliyeedna waa diiday biyihii sidaas ayay kalluunkaasi uga gureen kalluun biyo ka gureen dhimasha uu leeyahay shabaabna waa dhintay ogaada maasantiin kalluunkaas biyaha ka gurayaanu idin guulguulin waa ka adkaateen waa iska dhiciseen waad fahamteen bas waa dabayaaqadiisii inta daba dhiman aan israacino waxaan rabaayo kale oon dadka magaalada muqdisho si gaar ah ugu adkaynaya dad daris wanaagga iyo soo dhaweynta iyo maxaan ku raa qiimeynta walaalka ku fiican waaye guud ahaan dadka soomaaliyeed gaar ahaan dadka gobolka banaadir degan waxaan rabaa marka wanaaggaasi ma marka qaarkood yaanu ka faa'iidaysanin cadowgaas nacaska oo hadda aan sheegayn ninka aadan aqoonin inaad tira adigu yaad ahayd ama aad haddaadan dhihin xataa aad soo sheegto aad tiraahdo warnimaan garanaynaa meeshaan jooga oo la weydiiyo la yidhaaho waa sidee adiga
maxaad ahayd intaad naga soo booqatay la weydiiyo wax ku jaban ma jiraan deris xumayn maahan maxaa la yidhaah garawaa magacaas maxaa la yidhaah garawaa ninka ama gabadha ama qofka aan la garanayn garawaagu waa sahankii sharaabka garawaagu waa midka berri isqarxin doona garawaagu waa midka maxaanku yidhaahdaa ee meelaha ku laaban aan feejignaan u lahaanno oo indha dheer u lahaanno garawaa ninka aan la garanayn gabadha aan la garanayn wiilka aan la garanayn odayga aan la garanayn ha la weydiiyo in la weydiiyaa ceeb maaha laakiin inaad inta ka xishooto qofkan soomaaliga ah ee deriska noqday ee hadda soo degay maxaad u dhibaysaa intaad istiraa uu berri adiga ku dilo oo dad kale ehela uu dilo taasaa ka sii xun inaad weydiiso walaalow adiga xaggeed naga soo booqatay ama walaalay xaggeed naga soo booqatay adiga in la yidhaahdo garawaaga aan iska ilaalinno maanta wixii ka dambeeyo garawaa waxa qarax dhaca iyo waxa wax waxeeya nin sahma gabar sahma oo joogto ayaa keenta gabadhaas lama yaqaano laakiin haddana deris waaya lale walaa deris cusub maaha iska ilaali garawaaga yaynaan ku kadsoomin garawaaga haddii aan la yidhaah intaa kadib waxaa soo haray shacab shabaab maanta waa tegey cabsidiisii waa dhammaatay dadka soomaaliyeed laakiin dadku isku midbaa midmidaa laga yaabaa weli inuu sii cabsanayo war wax laga cabsada meesha ma yaallaan wacyiga culimmadeenna maanta waa maqlaysay diinta waxay ka dhacday horena waa u sheegeen waa ku celceliyeen weliba diintu waxa ay ka qabto nimankan diintu waa naga xadeen waase ka soo ceshanay hadda abwaankii gebi abwaan saal waad maqlayseen abwaankii kale abwaanada oo dhan dadka soomaaliyeed maanta indhahoodu waa furan yihiin sidaasay u eegayaan waana hoga tusaalaynayaan meel kasta iyo waxa ay ka yihiin iyo micnaha ay ka leeyihiin mujtamaca dhexdiisa ay ka leeyihiin hoga tusaalayntaas aan ku camalfalno aan qaadanno cabsidana aan iska dayno waxaa soo haray shabaab beesadeennay ku nool yihiin beledkeennay ku nool yihiin dadkeennay ku dhex nool yihiin waana inta aan sheegnay caqliga inay naga khaldaanay ku nool yihiin war caqligeennana aan ka hagaagsanno oo cibaadada suuban iyo alla kacabsiga aan aadno iyo waxa ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ay ku yidhaahdeen aayadaha qur-aanka iyo xadiidta aan dhegaysanno way sahlan tahay inaan fahamno nimankan markaa waa qodob qodobka labaad beesada aan ka ilaashanno beesada aan ka ilaashanno war beesada aad cabsida u dhibata cudurdaarka keliya ee dadku ay sheegaan waxwaaye nimanku waana dilayaan waa ka cabsanaynaa nimanku waana qarxinayaan nimanka ganacsigaygay xidhayaan yaa kuu ballan qaaday beesadii aad dhiibtay qaraxa lagu soo sameeyey inaanu ku dilayn xaggeed heshiiska kula gashay war anugu beesadaana dhiibayaa laakiin dadkayga ehelkayga caruurtayda iskuulka aaday kayga ganacsiga aaday saaki islaad hataaba ma kula ballantay waxaan aad iyo aad u hubaa boqol iyo soddonkii qofood ee hadda noogaga dhimatay 23 Oktoobar zoobe iyo muxuu aha tacliinta sare irideeda allow maxaa ku jiray dad shabaab cabsidiisa lacagtiisa u dhiibay ama kuwa ehelkooda ah ay u dhiibeen cabsi oo qaraxaas la qarxiyo lagu soo sameeyey lacagtii la dhiibay qaraxa carra maaha dhulka laga soo qaaday warshado lagu sameeyo oo annagu materiyaalka qaraxa laga sameeyo soo saaro ma qabno waa la soo dhoofiyey haddii la soo dhoofiyeyna dollaraa lagu keenay laaluushaa laga soo dhiibay ilaan qof qaadaysa malaa kii soo qaadaya kii inta keenay laaluushaa lagu siiyey ku kale xaggau ka soo qaaday kii isku rarakibo isku xirxiray waa la siiyey war ninkii bixiyey lacagtaasow ama gabadhi bixisaay ilaahay hortiisa maalintaad istaagto maxaad sheegi doontaa waa cabsanayay macnaheedu waa maxay aniga ha idilina or dadka soo dil dadkaas kale dil aniga laakiin ha idilin waayo war ma nafaa naf ku doorsoonta xaggee ka furan tahay kuwa lacagaha dhiibaya mar kale waa waaninaynaa waana idin daba soconnaa cudurdaar ma laha shabaabaan lacag siiyey oo anagoo idilayay lanna gara
damaanad ma ahayn inuu asaga dilay iyo inuu dadka dilay nacasnimo waaye waa dabaalnimo waa diin yaraan waa iimaan yaraan waa maxuu ahay caqiidada iyo maxaa ku yiraahdaa tawxiidka iyo allah qudrada ilaahay oo aa lagu yiri maalintaad dhimadaheed saacadna kama soo hormaraysid saacadna ka dib dhici maysid uu ilaahay ku yiri ood aamini weyday u dhigantaa macnaheeda dadka soomaaliyeedo joojiya dowladdu mar dhow way soo bandhigi doontaa xisaabaad badan oo bangiyada ka furnaa oo ah shabaab lacagta loogu aruurinayo waa la xiray taleefanno badan oo lacagta mobaylka oo laysku xawilo lagu kala xawilayo waa la xiray lacag malaayiina ayaa xisaabaadkaas iyo taleefanadaas ku xayiran maanta aan idinla hadlayo dowladdu way soo bandhigi doontaa mar dhow welina way socotaa dagaalka dhaqaalaha ee shabaab aan kula jirnaahay af ma ahan waa ficil hay-adaha iyo shakhsiyaadka oo si ula kac ah shabaab wax u siiyo ogaal ku siiyo inuu shabaab lacag siinayo og oo cudurdaaradaas aan sheegnay bixinayo cudurdaarka lagama aqbalayo kii ku kadsoomay ee ku sirmay ee bangi leh ee shirkad kale leh ee ogaal la'aan muxuu ahaa adeega ugu waxeyna waa looga digayaa waana loo sheegayaa sansaankaanay leeyihiin saanay wax isugu gudbiyaan iska ilaaliyaa la leeyahay iska ilaali ogaal la'aan wixii ku dhaca dadka waa looga digayaa waa la sheegayaa lagu soo boodi maayo sida dadkeenna ay u isticmaaleen oo suuqyadeenna ay u isticmaaleen oo dekedaheenna ay u isticmaaleen oo guryaheennii ay u isticmaaleen oo kale ayay bangiyadeennii iyo xawaaladaheennii iyo taleefanadeennii iyo wixiinnu u isticmaaleen laakiin waan daba soconnaa waa u sheegaynaa ciddii intaan u sheegno mar labaad iyo mar saddexaad ku kadsoonta markaas waa la xisaabtan waaye laakiin marka hore waa laga yaabaa mar in la marsiisto ogaan la'aan iyo fahmi la'aan inay wax ku dhacaan laakiin markaa annagoo fahamsan aan fahamsiinno waxaan ka rabno waxay tahay in aanay mar labaad ku kadsoomine kuna soo dhegi mayno mana xirayno mana xumaynayno wax u sheegiday leeyihiin waxbaan u sheegaynaa dadkanaga sidaas daraaddeed ayaan idin leeyahay idinkuna codkiinna iyo maxaan ku yiraa caqligiinna iyo cilaaqaadkiinna intaba ku kaba in nimankaasi dagaalka lagula jiraayay xabadda bas ma ahane kan caqiidada ah oo fikirka ah oo dadka loo sheegayna inaan qaadanno culimmada dhagaysanno waxa ay noo sheegayaanna aan ku dhaqanno kan maaliyadda iyo maamulka lacagta ah ene dadka khubarada ah hay-adaha lacagta ka shaqeeyo ayaguna in taladooda iyo waanadooda la qaato ma yeelayno dadka soomaaliyeed in sidaasi ay argagixiso khawaarij ah u gasho ma yeelayno waxaa intaas dheeroon dadka soomaaliyeed hadda ka horna u sheegay haddana ku celinayaa kuna ballan qaadaya qofkii soomaaliga ahay oo shabaab inuu dilo aan kala dagaalannay qof kaloon u ogolnahay inuu dilo ma jiro qofkii qof dilo shareecadaa la horgeynaa maalinta weeto nin soomaaliyeed aabba ah meel jooga ganacsigiisa ag fadhiya ayaa askari dowladda ka tirsanay oo shan kun oo shilin daraaddeed uu u dilay xamar weyne waa la wada og yahay waa xiran yahay shareecadaa la horgeynaa wixii shareecadu ay ka qabtaan ka qabnaa qofkii qof dilana shareecadu waxay ka qabto waa garanaynaa maanta mid ciidanka ka tirsanaayaa la dilay sarkaal weliba sheeganayay oo baabuur inta soo kaxeeyey meel fadhiisiyey asagu soo fududeeyey ee la qarxiyey ee intaasoo qof ay noogaga dhimatay sarkaal ma aha dhakhtar ma aha askari nooma aha walax kaloo maxaa magac dowladeed sheeganaya nooma aha sheekh nooma aha midka ka shaqaynaya dadka soomaaliyeed dhiiggooda inay daataan waxba isuma dihin qofka soomaaliga ah ee bini aadamka ah ee muslimka ah ilaahay ayaa karaameeyey noloshiisa annaguna inaan karaamayno ayay naga mudan yihiin aniga markaan xafiiska imiday la dagaalanka khawaarijta maxaa waraaye la tacaalidda maxaa waaye gaajada iyo abaarta dadka ay waxyeelaysay
يوم حانكورا دل كان مالور باللوغة دقين يهودين عن كلنا للي الدين تيدي إن محانكورا على الحليو سد أحد مهمة دون قادنا تاسيئت سد أحد بنا مال فرما دادكي آن هاري عابين ويستاقنو الباب والبقو قرعني ورياني دمان داد كان هانا لكال مايو سي آن أقودنو إن قفي انتو صوبع أو حبات استقاد نفتو أما واس در ريربلي ريربلان أنو حبات ويفتا كل عذي اللي يرادو شباب داش قداش يستقال لما أقولها قبيل قبيل لا تدرير كرا مجرو جيت قويوين كقوة ميلاها كوية هايو انتان كقارين واكسي سعوناي وانتان كقارين عيقان قاطع الطريق شرع هذا الإسلام كحي كتير والا قرانيا علماء دينا وانو فافايا وانو شاقان انتا سو جنة واكشاقناي ما أقولين مددك سفر يأي سوماليا جيت كوتاقان ما أقولين mid magac qabiil inta ku soo abaabula dadka isaga horkeena ee dad badan oo Soomaaliyeed ku leedaan ma ogolin qofka Soomaaliga dhigiisa dadka Soomaaliyeed digooda waa sharaf u leeyahay qiimo u leeyahay ma ogolinsin in loo daadsho ninkii dawladdu kuma soo gaarto kuma aragta dhahayo waa laga daba imaanaya laga harimaayo qofka qof dile laga harimaayo ilaa la horkeeno sharciyada iyo qaanuunka la horkeeno laga harimaayo waxaan leeyahay marka maanta waxaan ku balanay dadka gobolka Banaadir caasimada degano garawa iska ilaaliya hadii gaabis oo dhinaca dawladda ka yimaado oo taleefannada dawladda iyo ciidamada amniga ay bixiyaan la qaban waayo lagu amal fali waayo hal la soo report gareeyo talaab laga qaada qofkii hawshaas qaba waayo ama ciidamada qaranka sida qaybtu doonaa ka ahade ee ay qusayso talaab cad laga qaadaya laakiin shacabka waxa marti looga yahay dadweynaha gobolka Banaadir ninka socda iyo wiilka socda iyo gabadha socota aan la garanayn adigu yaad ahayd in la ilaalo weydiyo waa sidaas sida kaliya ee nimankaani aan u xaqiijinayno malaa'igi biya ka guray inay yihiin waa sida ku xaqiijin karnaa diya la ilaah markale iyo markale dhamaan waa idin maad celinayaa waa idin bogaadinayaa waa idin amaanayaa doorka aad ka qaadateen dalka iyo dadku inay amaan helaan oo nabad iyo deganaansho aan ku soo naaloono aad iyo aad u maasantiin maalmihii wacnaana waa soo socdaan waa soo dhow yihiin haddii aan la yiraah waa maasantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu